up! Hurry up! Go time! intaa kadib maanta waa maalin weyn. Waxa halkan socdo taliyihii qaybta cusbaa ee qaybta 43aad oo taliyihii hore bedelay iyo guddi ka socdo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ujeedada socodka waxay qayb ka tahay laba arrimood: in taliyaha xilka uu la wareego asagoo booqashadiisa ay ahayd inuu soo maro taliska guutada oo garbahaarey ah iyo baar dheere oo ururka 43aad saldhigwa ee guutada 10aad. insha allahu bidinlaahi kariim ee taliya halkan waxaa diyaar kuugu ah ururka 49aad oo aad arkayso ciidanka qaymaha badan inaad halkan isku barataan oo ay ku bartaan adiguna aad barato muhiimadda koowaad wey. Muhiimadda kale waxa waaye inaad barataan madaxda ka socoto taliska xoogga oo ah guddiga kormeerka iyo xilwareejinta oo iyaguna socdo. Intaa kadib taliya ciidankan waqti dheer wuxuu ku jiray dagaal. Waxaan rabaa inaan si hordhac ah uga hambalyeeyo ama aan u hambalyeeyo guushii bisha Ramadaan ay ka gaareen Al-Shabaab oo runtii ahayd mid taariikhi ah, ciidankaana CV-giisa iyo maxaa la oran jiray geesinimadiisa iyo disbiriinkiisa iyo tababarkiisa iyo waxtarkiisa ee runtii la arkay ee waxa ka soo baxay iyo runtii ee guusha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Boqolkiiba boqol waa idin mahad celinaynaa. Walaa shukra calal waajib. Al-Shabaabku waa dadka sidaa u nugul oo doonayo maxaa la oran jiray hal maalin ah
soomaalidu inay faraxdo dadka aan ogolayn wey halkaa inaan uga sii dhowaano lagama maarmaan weye hadduu ilaahay idmo intaa kadib taliyuhu waxyaabaha loo baahan yahay oo ciidanka ugu baahan yahay oo nooc kasta ah waa tabaysaan oo maskaxdiinna ka guuxayso iyadoo oral ah iyo iyadoo qoraal ah baan u gudbiyey asaga iyo insha allahu bidnillaahi kariim guddiga wax badan baa jira oo khayr ah anigu haddaanan idin dhahayn waa sidaa iyo waa sidaas waxaa fara badan waxaas faraha badan oo jiro oo ciidanka u ah guul iyo waxtar iyo horay in loo sii socdo iyo waxa maanta aan hayno wax kale oo la mid ah ama ka wanaagsan inaan ku sii darno hadduu ilaahay idmo waqtigu aad buu noogu gaaban yahay waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo taliyaha qaybta 43aad baan rabaa inaan ku soo dhaweeyo taliya ku soo dhawow taliska guud oo kormeer u socota iyo anigoo ah taliyaha qaybta 43aad ee cusub aad baan ugu faraxsanahay inaan garbahaare imaado si wanaagsan baa la ii soo dhaweeyey aad baan ugu faraxsanahay garbahaare iyo kismaayo waa walaalo weeye ciidanka kismaayo jooga iyo ka garbahaare jooga waa walaalo ninkii kala qoqobaya isagay u taallaa anigu haddaan ahay taliyaha qaybta 43aad tan waa magaaladaydii taana waa magaaladaydii ciidanku waa ciidankaygii ciidankaasina waa ciidankaygii waan ka xumahay inaan in badan loo iman kormeer oo madaxdu ayna idiin iman laakiin waa muhiim in laysu yimaado oo laysbarto oo tababar iyo howlgalba la wada galo oo siminaar la galo waxaa kaloo ii farxada saaka waxaanu tagnay kismaayo goorbarqankiiyaanu ka degaysnidhi aniga oo ujeeddadu ahayd inaan la wareego xilka qaybta 43aad nasiib darro dhacdo xun baa dhacday oo qaranka u tilmaanayn oo soomaalinimada aan shuqul ku lahayn oon ciidannimada shuqul ku lahayn kismaayo inaanu dayaaradii ka soo degno waa naloo diiday ugu yaraan 15-20 askari yaa soo koray dayaaradda annana sharsilkaar baanu ahayn ma ogi dhib aanu geysanay saraakiishani kormeer bay u socdeen xog ururin bay rabeen waxbay soo kordhinayeen anigu xil baan rabay inaan la wareego dembi aan galay hadduu jiro maamulka jubbaland baa sheegay laakiin dhacdadii saaka ka dhacday kismaayo ma quruxsanayn waxaase iga maydhaysaa oon ku faraxsanahay garbahaarey in laygu soo dhaweeyey oo aan dayaaradda ka soo degin lay odhan aad baad u mahadsantihiin hadal badan ma rabin waxaa ii faraxa mar labaad inaan idin imaado idin arko idin barto anoo ah taliyihiinnii qaybta waxaad igu soo hagaagaysaan nin soomaali ah waxaad igu soo hagaagaysaan nin dadku ayna u kala soconayn hadaf baynu leenahay hadafkeennu waxa weeye nabadiidka inaynu la dagaalanno warsuusaa ma aha taasaa inuu hadafa deegaanada inaynu xorayno waa waajib muqadasa waxaynu ku xorayn karnaa midnimo iskaashi islaannimo muqadasa waxaynu ku xorayn karnaa walaalnimo soomaalinimo ah waxaynu ku xorayn karnaa inagoo qabiilka ka tagna waxaynu ku xorayn karnaa inagoo soomaalinimada adkayna
قبيل كانوا كفقادنا قبيل هي قرن اسمه كينان إن شاء الله تعالى مارنكو صنع نغن وعيدا كيجي وعيدا كيني برشا يجا هيد دعذا ذا ساكينا دين شيعنا وانكو خصمنا عيدا كيني بتيهن إن هذا وقتان مرلا بادي يوم مرسد حادبة ومع سنتهن وحان يدنكو أمانا يا وتليهن ويش يا جاي جيسن نمدا وطني نمدا مسلم نمدا خالص كاه مبدأ هذا وقين الله دقال لنتان صومالين عاد مديسان حريسان ديقان دي كم مقن تليهن واربحين تايسيه أنا إن شاء الله تعالى وإذكار كنتونا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.